ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay baraha bulshada ku baahiyay muuqaalo video oo la toobay sanadii 2018 oo ay ku xaqiijinayaan inay jiraan quruumo kale oo iyagu samaawaadyo kale iyo weliba caalamyo kale ka yimid oo inta badan ay ku arkeen dhulka buuraleyda iyo togaga aan cidi deganayn ee Soomaaliya. ciidamada Mareykanka ayaa baahiyay muuqaal bishii Febraayo 2018 ay duubeen ciidamo gaar oo Mareykan ah oo iyagu xilligaa ku sugnaa degmada Waajid ee gobollada Baay iyo Bukool kuna la dagaalamayay, waxay ku sheegeen argagixisada. ciidamadan ayaa si kadis ah ula kulmay digsiyada ku duula xawaaraha iftiinka oo inta badan la aqoon qurumaha isticmaala meesha ay ka yimaadeen. ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa isku dayay in badan inay xiriiro toosa iyo kuwa dadbanba ay la sameeyaan oo kontaktiya la sameeyaan digsiyada xawaaraha ku orda oo aan la aqoon qurumaha wata, iyagoo isticmaalaya fariimaha iclaanka ee iyagu cilmiyeysan ee ishaarada. waxaana la sheegay inay si weyn isugu dayeen inay ugu soo dhowaadaan digsiyadan, laakiinse ilaa iyo hadda wax natiijo laga gaarin oo digsiyadani marka loo soo dhowaado iyagu joog aada u dheer ku duulayaan oo xawaaraha iftiinka. waxaana la sheegay in digsiyadan ay inta badan kor duulaan magaalooyinka iyo deegaano fara badan oo caalamka aynu ku noolahay ka mid ah. culimada sayniskuna aysan jawaab ilaa iminka aysan u herin, waxayna ku fasiraan oo keliya inay xadaarada iyo ilbaxnimo inaga sarreysa ay isticmaalayaan digsiyadan iyadoo xawaaraha ku duula. ciidamada Mareykanka ayaa iyagu baahiyay muuqaal kale oo iyagoo muujinaya ciidamada Mareykanka ee ku sugan buuraleyda bari ee Soomaaliya oo iyagu markaas ku jiray roondo ay ku raadinayeen kooxaha argagixisada oo si kadis ay u dulmartay mid ka mid ah digsiyada xawaaraha dheer ku orda oo la sheegay inay kala fardhisay ama kala ceyrisay ciidamadii Mareykanka oo argagax ku riday. waxayna si weyn la sheegay in digsiyadan ay u hoganayaan buuraleyda gobollada bari ee Soomaaliya. digsiyadan ayaa inta badan la aaminsan yahay inay ku badan yihiin dhulka iyadu aynan cid deganayn oo loo malaynayo inay ka buuxaan macdan fara badan oo kala gedisan dhinaca Soomaaliya oo quruumahani ay inta badan iyagu ayaad u ilaashadaan. digsiyadan xawaaraha dheer ayaysan xabadu karin gantaanahana aan lala heli karin maadaama ay iyagu xawaaraha iftiinka ku ordayaan. marmarka qaarna waxay bixinayaan iftiin aad u weyn oo iyagu ashqaraar geliya aadamaha. waxayna hadda u muuqataa in hay-adaha NSA, NASA iyo weliba Pentagonku ay xiise gaar u qabaan dhulka dihin ee Soomaaliya iyo quruumaha digsiyada dheereeya wata oo la sheegay inay sal dhigteen. waxa kale oo iyadana la sheegay oo ay faafiyeen ciidamada Mareykanku muuqaal ay ka duubeen digsiyadan oo iyagu badda Soomaaliya iftiin weyn ka bixinaya oo ciidamada Mareykanku ay darsayaan. muuqaaladan waxaa duubay section 11 oo u qaabilsan xiriirka baraha bulshada.